Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan akhyaarta youtube-kaani wada salaamay maanta sheekana wuxuu ku saabsan yahay sida aan wejiga aan ugu bixi lahayn blur anagoo isticmaalayno smarty sharpen marka daawasho wanaagsan sidaan u jeedno sawirkan waxaa ku jiro markaan zoom in aan soo dhahno waxaa ku jiro xoogaa yar blur ayaa ku jiro sawirka ma ahan mid clear ah marka sidaan u sameyno marka hore waxaan tagaynaa layers markaan tagno waxaan copy ka qaadaynaa sawirkan ayaan copy ka qaadaynaa si aan ugu qaadnana waxaan leenahay right click kadibna waxaan leenahay duplicate layer ayaan leenahay kadib okay ayaad leedahay waxaa noola sameeyey copy ayaa inoola sameeyey kadib waxaad tagaysaa filter ayaad tagaysaa markaa filter aad tagto waxaad ka soo celinaysaa sharpen kadib waxaad ka soo celinaysaa smarty sharpen marka sidaad u jeedo meeshan amountiga waxaad geynaysaa 500 ayaad geynaysaa radiuskana waxaad geynaysaa 10 pixel kadib xoogaa reduce-kan ayaad xoogaa soo wadaysaa kadib okay ayaad leedahay hadda wuxuu ku sameynayaa sharpen ayuu ku sameynayaa markaan aragna isbedelka dhacayo marka hadda sidaad u jeedo layerkan marka hore sawirka wuxuu ahay sida tan ayuu ahay haddana wuxuu noqday sida tan marka xoogaa yar sharpen ayaad ku dartay mar walba aad sharpen ku darto xoogaa yar wejiga xoogaa yar ma sii qurux badnaanayo marka waxaad sameynaysaa brush toolka ayaad dooranaysaa markaad brush toolka aad doorato kadibna mixer brush tool ayaad ka dooranaysaa kadibna retouching ayaad ku sameynaysaa sawirkan haddaadan fiirsanin video ayaan ka sameeyey waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta hoose description-ka kadibna si tartiib ah ayaad u marinaysaa kadib sidaad u jeedo sawirkaani xoogaa smarty sharpen iyo wejigan waad isku dheelitirtay marka hore siduu ahay waa sida tan kadib waxaad ka dhigtay sida tan marka waa intaas uun ka faa'iidaysi wanaagsan haddaad videogan ka faa'iidi laag dheh waad ku mahadsan tahay daawashada videogan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu